wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya waxaa laga hirgeliyey isla magaaladaasi xarun caafimaad oo tayo heer sare leh. Waxaana xaruntaasi hirgeliyey dhakhtarka Soomaaliyeed ee caanka ah Dr. Cali Macwa Weys. xaruntan ayaa haddaba waxaa loogu bishaarinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka heli doonaan qalab tayo sareysa iyo weliba aqoon caafimaad oo ay ku dabiibi karaan ama ay dabiib ugu heli karaan xanuunada la soo darsa. warbixintaasina haddaba waxaa noo diyaariyey wariyaheena Cabdifatax Shirwac. dhakhtarka weyn ee Soomaaliyeed Dr. Cali Macow Aways ayaa xarun caafimaad oo casri ah ka furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. xaruntan waxay wax badan ka qaban doontaa baahida caafimaad ee ay qabaan Soomaalida ku nool Kenya ama guud ahaan Geeska Afrika. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo, inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkeysa. waxaa nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkeysa. horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah. xaruntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu dhakhtar Soomaaliyeed ka fura xaafadda Islii.